xulka kubadda cagta Algeria ayaa ku guuleystay markii labaad koobka qaramada qaarada Afrika markii ciyaar inta badan dagaal u badnayd ay gool heer kaga adkaadeen ligooda Senegal kama dambeysii finalka oo lagu qabtay garoonka weyn ee magaalada dalkaasi Masar ku taala ee Qaahiro ciyaaryahan Baghdad Benaljah shoot u riday isla markaana ku sii dhacday ciyaaryahanka daafac ka ciyaara ee Salif Sane ayaa daqiiqadii labaad ee ciyaarta waxa uu awoodi waayay goolayaha xulka kubadda cagta ee dalka Senegal Alfred Gomez in kubaddaas uu badbaadiyo ciyaartoyda Senegal ayaa wixii xilliga ka dambeeyay aan sameeynin wax fursada marka laga soo tago qaybtii labaad ee ciyaarta oo ay markaasii heleen gool kulaad ama penalty uu garsooraha reer Cameroon uu isagu tilmaamay in kubad markaasii la tuuray ay gacan ku dhacday laakiin markii uu tagay aalada VAR ee dib markaas loo eegay ayaa la xaqiijiyay in kubadaasi aanay ahayn gool kulaad ama rigoore kadib markii la xaqiijiyay in ciyaaryahanka gacanta uusan kubada ku doonan isla markaana ay xirnayd xulka kubadda cagta Algeria ayaana hadda waxay markaasi xaqiijiyeen markii labaad hanashada koobka kubadda cagta qaramada qaarada Afrika oo ugu dambeysay 1990kii waana 29 sano kadib oo ay koobkani gacanta ku dhigeen ciyaartoyda xulka qaranka dalka Senegal ayaana la arkayay iyaga oo gudaha garoonka ku oynaya dhamaadkii ciyaarta isla markaana aad u niyad jabsan si kastaba ahaatee koobka kubadda cagta qaramada qaarada Afrika ayaa sanadani markii ugu horeysay waxaa la kordhiyay tirada ka qaybgalaysa oo la gaarsiiyay ilaa 24 si la mid ah waxaa la kordhiyay lacagaha markaasi abaalmarinta ee ay markaas qaataan xulalka tartanka ka qaybgalaya tusaale ahaan xulka habeenkii xalay ku guuleystay tartankani ayaa helay 4 milyan iyo bar lacagta dollarka Mareykanka ahi halka xulka kaalinta labaadna uu qaatay 2 milyan iyo bar lacagta dollarka dalkaasi Mareykanka fadlan subscribe leh like na saar channel kan si aad ula socoto warbixinada aynu ku soo gudbin doono insha Allah